بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا وحكو سابسيها وحلا بحا وحلا ربحوه قفك أي دنتي ساعتها أدون كيسي آخر دي ساعيا أكو انتفاعيا انتان آخر لقارن بأدونك أي مرحا كسي أركيا قلقا وح بحنتو وحاي كائمان إسا قفك وحيا قفك وحلا سينا يانا وقفك باهن مرول بالظروف طايها يسو. إلهي سبحانه وتعالى وحولي: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. مؤمنين تاي إيمانك بالحسوسين يا قفك أو إلهي إيوه وحلا وحرمي ليلي الرمين تيس اللوغة باهاي هاي ودنبا أو رميي حتى بدتك إيمانك لغاه ليو. أنفقوا مما رزقناكم وحد وحكب حسان وضبح لكم لها وحكبحي مما رزقناكم وحارد سيني إن ذكو أرزاقني وحنوا فرصد وحوية أذهيصه وأما أذا كتغي أما وحن باكاتغي من قبل أن يأتي يوم لا بيع في ولا خلة وحدا بي مال لك لدقاقي وقيامه أو دعاي أو قفكي أنو وحنا إبن أو نجرين فرشنا أين جرين صاحبني من أين جرين وكا انتا كهر أيا لقولي وحبحي وحلوغو بلنقاضي قفك منفقا وحبحنيا بالزيادة والنماء ومضاعفة الأجر والثواب إن إلهي سبحانه وتعالى أزياديو وحن ماشى صندوقه وحكسو صاري قسدي وحكبحيي جيبك أو قعنت قليي إنو إلهي سبحانه وتعالى أزيادينيو إن أجرغنا اللولا اللابيو. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبت السبع سنابيل في كل سنبلة ما تحبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. وفي بقى وح لغوت الصياء وحكو قاطو قول لي هاي بلاك وحد حابذي رحبو بأيات بيريسا مدير بادلوك كرديسا مريه با تضبا مدح بحنايا تضبا دي منحنا تضبا بقلبا مدول باوسين نغوريا يوحكا بدن ساسو كانوا إلها كاقردك يا وحاد بحسو. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانيا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. تدو حجراء يقباب كان إلهي أوفر سبحانه وتعالى ويقو مرول باوح بحنايا مركي خير كان أركين مركي ثواب كجراء أركين مركي زيادة مال كاي أركين مركي دنهوغي أو دنبا أركيان إن أي كمي تهينا أي وحبحيان وحا إلهي سبحانه وتعالى أكور رمي يسي وحبحنيان وحبحنيان ينفقون أموالهم بالليل والنهار هبين إيا مالين بوي بحنيا هبين كيبو أحلب حيا مالين تيبو أحلب حيا سرا بو أحلب حيا وعلانية سمو قطا يسي أن لأركين وصرا لبضبوا أكو بحنيا مدول بدي قلبي يسو إلهي بكحنية سبحانه وتعالى قفك دودتك الدح جوغو أو وحبحنية قلبي يسو إلهي كحناضو dadkan xaqiisayaan u kicin haduu kalidii yahayna aan wax weeyaan ilaahay baa buu kulka horaba ayaa ku xidnaa mar walba waxa la rabaa qofka munfiqa ee wax bixinaya qalbigiisu inuu ilaahay ku xidhan yahay ilaahay buu wax amaahsanaya subhanahu wa ta'ala inta kale dadku arkayaan qalbigiisu kala duu ilaahay ku xidhan isaga waxba kama gelin falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun waxa abaalkooga ilayhin ilaahay agtiisa ilaahay agtiisu abaalkooga u yaala habsi iyo wax laga naxo iyo wax laga argagaxo wax laga murugoodo iyaga uma taalo waayo muxsin buu ahaa ilaahayna waa ku badbaadinayaa aakharo adduunkiina waa lagu soo badbaadiyay sadaqadu waxa islaamka tahay oo daliil bay u tahay qofka lagu garanayo iimaankiisa mar walba halku joogo qof indhihiisa unbuu wax ku garanayaa waxa jeebkiisa ku jira ayaa wax walba uu kaga kalsoon yahay waxba ma bixinaya kamaaha kani iimaan baa lagu hayaa iimaanka lagu haya ayaa amraya inuu ilaahay agtiisa wax sii dhigto subxaana wa tacaala marka duruufahaadaga ay jiraan marka ay dhibaatada adag jirto mar walba dad baahan baa jira xataa barwaaqo kasta hadday dhacdo dad baahan baa jira qofka muxsinkii meel uu wax dhigto ma waayayo waxay u tahay taharatun linnafsi min alakhlaaq asayi'a dhibaatooyinka faraha badan ee nafta ku dhaca waladwa almadmuuma xanuunada xunxun ee nafta gala ayaa ay ka sifaysaa sadaqadu waxaa ka mid ah bakhaylnimada waxaa ka mid ah kibirka waxaa waayo mujtamaciisi buu la wadaagsanayaa dhibaatada qofkan faqiirka ana waxay ka saaraysaa qalbigiisa xumaantii soo geli lahayd ee ahayd maalkan waxa weeye waxba lagama caawinayo dhibaato kasta hadday kugu dhacan laguma caawinayadii ayaa ka baxaysa in lagu caawinaya ayuu arkayaa maalkii oo dayacan hadduu arko isagaa xafidaya waxa uu garanayaa markii abaaruhu ay jireen
maalkii lagaga soo saaray inuu yahay maalka halka maraya uma dhawaanayo wax weey waa uu ilaalinayaa mujtamaciiba isku soo dhowaanaya quluubtoodii ayaa mid wada noqonaysa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay sabcatun yudilluhum allahu fii dillihi yowman laa dilla ilaa dillu ilaahay toddoba ka warra ayuu rasuul ka warramayaa toddoba ilaahay u hadhaynayo maalinta hadhka ilaahay mooyaane hadh kale aynu jirin maantaba hadhka ilaahay un baa jiraa laakiin qof waxa odhanaya waa hadhkaygii waa gurigaygii waa maxaygaygii halkaase liman ilmulku lyowm lilaahi alwaaxid alqahaar ilaahay mulkiga ayaa iskale buu leeyahay maanta waa la wada aamusaya ilaahay baa isku jawaabaya subxaanahu watacaala toddobadaa waxaa ka mid ahaa toddobadaasi waxay ahaayeen toddoba la yaab le bay ahaayeen imaam caadila oo cadaalad ku hogaaminaya dadkiisii waxaa loo hadhaynayaa toddobadaa kuwa loogu yeedhu ka mid yahay wiil iyo gabadh midkuu doonoba ha noqdo shaabun nashaa fii cibaadati illaahi subxaanahu watacaala qof ku barbaaray cibaadada ilaahay inta lagu anqariyay ku weynaaday qof qalbigiisa uu masaajidda ilaahay ku xidhan yahay laba qof oo ilaahay dartii isku jeclaaday oo sidaa ku kala tegey intay sidaa ku kulmeen sidaa ku kala tegey ama adduunkabaha ku kala noolaadaan ama aakhriya adduunkabaha kala jiraan watafaraqa calayhi jacaylkaa ilaahay dartii loogama dambeynay sidaasay kula dhaqaajiyeen wa rajulun dacaadu imra'atu daatu mansabin wa jamaal qof ama nin walabadaba waa ay soo gelayaan nin waay wacday gabadh qurux iyo mansab iyo jamaal intaba wadata oo dabeedna yidhi ilaahay baan ka baqaya iyaduna waa saas oo kale hadduu u yeedho rajulun daatu mansabin au yahay wa jamaalin iyaduna inii akhaafullaha iyaduna way soo gelaysaa waa yahay mawduuceen aan u jeednaa waxa weeye wa rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu qofka mutasadiqa ee wax la baxaya ayaa la tilmaamayaa oo la leeyahay qalbigaagu waa inuu ilaahay ku xidhan yahay dad inay wax kaa ogaadaan bay iska daayay labadan gacmood ee midnaad wax ku bixinayso midna ay ag taagan tahay waa inayna isogaanin waa kinaaya wax laga kinaayoonayaa qofku qalbigiisu siduu ugu xidhan yahay iyo sida inuu u sheegsheega aan looga baahnayn ilaahay buu ileenu dhiibanayaa tasadaqa bisadaqa sadaqad buu dhiibtay fa akhfaaha waa awqariyey xataa laa taclama shimaaluhu bidixdu war kama hayso maa tunfiqu yamiinuhu midigta waxay bixinayso iyo qofka toddobaad waxa weeye nin ilaahay xusay subxaanahu wa tacaala isagoo kelidii ah dad inuu la joogo maaha wa rajulun een dakara allaha khaaliyan fafaadad caynaah qof ilaahay xusay isagoo meel kelidii jooga oo qalbigiisii uu damqaday oo indhihiisii ay ilinta sii daayeen fafaadad caynaah ma soo gelaya kan dadka dhex jooga ilmihiisu ilmadu ay ka timid waayo waxaan uu soo gelayn lama garanayo inuu dadka uun ay istusayo iyo inay si kale tahay laakiin kaasi la mid maaha kelidii ilaahay ku caabiyey subxaanahu watacaala saa darteed walaalayaal waxa ay intan oo dhani ku socotaa qofka munfiqa ee waxaya dadka tabaalaysan ee dhibaataysan ee uu arko inuu wax ka bixiyo ilaahay baa ku ilaalinaya subxaanahu watacaala ilaahay baa isagii ku xafidaya waa dawa xataa amraadda iyo xanuunnadu way badan yihiin meelo fogfog ayaa loo tegayaa waxyaabaha daweynaya ee bilaa kharashna aynu kaga baxayn waxaa ka mid ah ee sadaqadii daawuu mardaakum bisadaqa waxa aad ku daweysaan dadkiina xanuunsanaya sadaqadda hadduu ilaahay iigu daweeya qofka uu yidhaahdo ula baxo ilaahay wuu ugu daweynayaa subxaanahu watacaala naartii baaba lagaga baqaya maxaad umalaynaysaa ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu madar khayr qabo oo barakaysan u noo shubo inuu ilaahay subxaanahu watacaala abaaraha uu naga kor qaado inuu ilaahay dalka inoo barakeeyo wabilaahi towfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.